محمد ونصر مري كولا هذاني كتشني كنا تلاقينا إنان قان ما ما بدن بس سومالي ده سومري سي على كي سومالي ده حيتر ما رجتي وعن ما رجت هرانجين وهذا جرح بكم الجلالي معايا لا ده سود ده شيء وضم بدن سوق وتي dantina lugu lisway sidaadii doonaysi way ina ka bedelato majadiinta aad dhaqanaysa wa neefka hadduu kugu baajimay ina bedelato haquwe dawladda December wasiirada iyo maamul walbaba ninkii guux shaqadiisa kasoo bixi waayo yaa la bedeshaa ee isxumeena sama isdagaana sama ishabdirisana malahan laakiin waxaan doonaynaa isbedel weyn weyn inaan helno oo hadda sida rajayn yani maxamed waan la akhristay kun sagaal boqol iyo sideetan iyo todoba iskuul isla bilowna bura galaaska koowaad aniga isaga su galaas baan ahayn ilaa sideeda aan ka bogayn waa ninkaa tartabayno ahaa maalinta imtixaanka ku baasna burana waa looga rekoordka aan dhignay ilaa saacadda wax gaara malahan ninka wuxuu ahaa waxaa leeyahay rag saddex shay hadduu galo ku talagal horta ragga nimadiisa inay banaanka taalo faahfaahin badan ma galaya laakiin waa inii sheegay ah hala dhiiba iyo hala dhaho iyo hala dhinta ragga hadduu galo madax buu ku macaan yahay laakiin aslan baa waxa aad laba digaag is qabata aaba kala bixin karin madaxtinimada adanku ma jirto marka hadda faahfaahin dheer oo aan sii geli maan maxamed annaga hadda saan wadadan aan u nahay ama garasweyne aan u nahay ama eriyagaas aan u nahay sidood musaygaas u hadleed dadkii qaadan ka midnahay waqti hore meel badanna uu soo maray diyaarna waan u nahay maxamed ninkii lagu dhiman lahaa oo madaxa meel la saar lahaa wax kuu soo ridi lahaa maamul badanna kuu gaari lahaa wey meel walba aad geysatana ninka qalinka gilla hordhiga wuxuu ahaa saacad walba ilmahoo taagan horku dhiibay waraaqta wax liika jaliidiga weligiis aansan marin meeshii imtixaanka loo geeyana lamboor uu ka qaadanay horta ha noolaado ilaahay siduu doonayo sanna ilaahay ha siiyo annagana waxaan ku talagelaynaa hadduu ilaahay ka raan noqdo cabsilacaan waana dhalatuu oo meeshuu taagan yahay uu ka dooranayo buu taagan yahay maxamed cabsi malahan inaan u halgamayno rajambeelo waxaa inii weydiinayaa soomaalida waxay tiri hal bacaad lagu lise waqti had iyo waa taagantiin bedel baan ila baahay inaa bedelatiin oo wixii dantiina ku daashiin waa muhiimad marka ani hadda waxaan idin leeyahay maxamed waa sidaan u qaadne waana qaadne inaan nala qaadiin baana diyaar u nahay
السلام عليكم ورحمة الله. الدالة نحجوكتها هدوا برجي كرتها قيد كنان كلي ها تحقول وربحهم بانايا نعلقوا مقابو كسو دوو جنبال أذالي أذالي واروان نوات والله بعد جنبال هرتو أنا كسو دواتين بي محايا جنبال وهرت محمد ماجي وقرنا شوي ها محايا دولد محمد جنبال هرتو حوين بي أدو سوبيسي aad bin usugays inay maarta ay u maato maxaa kale oo jirta maxamed siyaasadiisi u hore oo u bilaabo meej uu ka dhulay jambeelay maxay la jambeelay waxa degan qaryo ahaan qoyska u badan waxa way qoyski cida way oo ahmed abdullawi markuu qoyska hore faarax soo qaaday qoyska labaad oo ku xuyay oo maxamed qaaday wuxuu ahaa waxa way qoyski meej intigan way horaan buuna qaaday waxa damaan uu leeyahay iqaad hord meejin ma jiro way ee waxa saacada application uu meejin ka yahay ma jiro maxay la fadhigay asaga oo cidan oo u qaaday wuxuu ka dhacay gaaris buu ka dhacay guriga axmed umar buuna ka dhacay meejas uu abdullahi aadan ku qaaday fadhiga hore oo la qaado oo qoyskan qaado meejas hordu horreysay way waxa saacadan meejin lagu qaaday oo hadda aman rajan beel iqaad la dhihi ha saacadan hordan meejin ma jiro marka maxamed ciiswaanin horta cidda waanin qoyska meejan ah waanin magaalada ku dhashay waanin waajib wax ku bartay waanin dawladda Kenya dhowr iyo toban sano ka soo shaqeeyay magaaladana wax badan buu hadda ma arko soo qabtay oo wax ugu geystay way jirtaa jambeelle maxay yar bari hore anagu iska joogno yaa jirtaa gaar idin loo meejan ayaa lagu dajiyay oo hilib baa laga dhargay hilib maartu ka dhargisay dad duqoydo dhan baa magaag baxday ha waa markii waqtiga ii dambay waxa kale oo jirtay way inuu oo raashin buu keenay oo maxamed raashin yuu keenay way hadda ka hore wax uu geystaa jiraa way marka maxamed ciis horta waa halkan ninka ee abdulla aadan ee maanta gambarkan maan iyo qasin abdulkariimbo waa halkan ninka aan rabno inaan gambarkan faafi kula halgano oo aan meel ku gaarsiino aan rabno way ha marka waxaan leeyahay anaga hadaan reejan beelanahno waxa iska koona koona qow iska jira waa iska arkay maxay ila dawlad ba maajan ku jirtaa dad wax ka soo hayo iska jira dawlad had ku jirtana to had wax weyn laga sii qaaday ma jiro way Soomaalida waxay hadaan wax suuq aqalkana muxuu ka qaataa baa la dhahay samar doonkan sid buu mudaway dawlad had ku jirto ninka aqal ah samar buu ka qaatay samar yuu ka qaatay wixii kale hadda doorista taagan inay maarta soo laamaan oo dawladda ay soo galaan oo maxamed ciis ay nal dhisan oo aan u halgano saas horta jecelna haway marka horta raajan beel wax maxamed ama janbeel lagu aqlo lagu aqjuleen karo ama ma umaan karo dhihi karo ama wax lagu sameyn karo ma jirto horta marka waxaan leeyahay dadkiina horta martiina sharafta lahow janbeel ku soo dhawaada magaalada waa magaalada maxamed uu ka dhashay waxa application loo keenay ma jiro horaan bay qaade haddana way qaadi ha marka horaan bay qaade haddana markan way qaade marka kusoo dhawow maxamed oo magaadan waa magaad aan ka dhalatay intan oo hadda dadka ku diwaa la warhayay maxamed goortu ka been bilaabo gooran ma horta wax bafo qan sanad iyo ma dhor bu horta ka been wadaa way marka meel uu marin male wuxuu ugu dib dhiga jambeela waxa way ka been aga doona shaqada waxa way dadka kala hor dhilay aadaa way magaadada marka maxamed uu ka dhashay waa inuu gadaal u dhigto way cidiisa way cid uu hadda u soo hormaro uu dhexta taagnaan iyo u dhaalay inay waxba weydisan ma aha way hordun wax weydisan ma aha way marka maxamed oo hor jambeel ku soo dhawow rajan beel horaan bay ku qaadeen haddana diyaar bay yihiin marka waa mahasantiin waa mahasantiin inta macalin faarax dadkii soo raacan anee marka maxamed ciis ninkaas kale macalinkoodan ahaa ninkii wax qabani hadda caruurtayna waxaan ognahay macalimiin inay qabin maxamed ciis laakiin wuu ka soo bixi karaa meesha waa nin akhriste waa nin hadduu nairobi wax kaaga dhex dhumo kaaga soo dhex qaadi karo xasidnimo kale inay gasho waa gooni xasidnimo kale inay gasho waa gooni annaga mutacalimiinta inaan runta nii sheegno way fiicanta kuraadaas kale laakiin meeshii cunugaada ugu dhow dambe ku baxsan doono inaan isku sheegno way fiicanta waa isla wada dhalana reejan beele waa reewoogey ana bilo gudaal baa idale marka ninkan inina lala dhiso oo aayahayna dambe maxamed ciis waxaad u suubin wayso reejan beele mise reefaafi waa waxaad hagrate
محل نيروبي لقاهم شاكيناي دم تاينو إذا نيروبي أكو حرنته and دسمة دي جنب إلى نيروبي أكو حرنته هذا ودم بيجي سيم لغوصة ديرو ينادهن عقيل أذيا لنا مرة جنب إلى نين كنيت ونين متعلمة محن يقع في سنة هيا ينادنا لقادين والمهين أيه هذا دم بيعانو يالهم بوشو كسيني يو أمو حكوك أنا يو تاكبح أنا أسجل ما يماني لكن معلم كيسانها وحوي وانوك شنبر معلم كيسانها متعلمين تو إيش صار رعين قال له هارنا وحن إلى لقبته وايف أنتينا ومن رجيم بلى السلام عليكم ورحمة الله تقيد شرفت له جارس إجلا إماته قبلها ولا لين يهوي يمكن أو يسود وين للنتا السلام عليكم حنات إذا نكون هذه نايا حبك قر حسن أو عاد يسود وين رجيم بلو ما توين أيانتا إذا كعلين هيا وأمي دلوات محمد لعف شفت قاعد مقلي سين قفكي آن ياركن واكن إن بدل ماشي وان صومري سيدان لي شيغا لكن ماشي وان دنبي سيناي ميلا بدل بان صومري جنبي اللي وان دنبي سيناي هاو دنبي سيناي ماشي وان ماشي ايدي صوم عالين جقور ايو ميلا وان صو وريغي لكن جنبي اللي ميلا وان ايماني بعد ايكرتا waa tuuladeedi waa xuduntii hoose somo marka meel uu wax ka jiray ayad ma waha wataa jambeel waxaan u idinku imaaday maanta ree jambeel ahaan inaan application idin keeno